قار كميد آه أضياش وحكرت كقرب التوقع يدلي يرد الديقان كحودة أو وهليو مجاهد تلي فارح فقش أو شرش رايد كقبتي مقالدة برعو عيا سوين أسو دويي عيل كشيدال إل دوال لغا قودي دونو ديقان كحودة وحانا دمان با أضياشاني سو دويي شركة قودي سي عيل كاسي شيدال يغو سيدو كلانا شيغي إني كديقان هان أي سوين وغا شقين يان nabadgelyada deegaanka xooda haddana ay diyaar u yihiin inay sii adkeeyaan nabadgelyada waa kuwan odayaasha oo ka hadlaya arrimahaasi iyo kuwa kale anigu waxaan ahay faarax maxamed axmed faarax faqash waxaan ku dhashay horta marka hore ceelka halka ceelku yahay ayaan ku dhashay waxaan ahay deegaanka xooda halka ceelku yahay waxaa ahaan jirtay guri degala guriga degalka ceelka laga afgooyaan ku dhashay waxaan hadaan lahayd deegaanka odayaasha wax garadka nin garboodka waxaan ku soo dhaweynaynaa halkan ku soo dhaweynaynaa shirkadda shidaalka qodaysa ee shidaalka qolaysa dhammaan dawladda wasiirada wax garadka madaxweynaha ayaan halkan ku soo dhaweynaynaa waxa weeyaan cid ka sheegan karta oo gaar u sheegan karta waxa uu ka dhexeeyaa reer Soomaaliland وحوض للسومال الآن أو كل حياة إلهينا وحن كبرينا إن إلهي وح خير لك صوصارو وان سود ويننا وليبا وحن لنا نوسو دقدقة وحن الله ديارنا هاي كالقعال سود وين يسوريو أيان الله ديارنا دابا وحن شوقي ميرش ليا حود وقرقا يجيا تدكا أضياشا إيا وحي وحقارا دمان سيدا سي آمسيهين سيدالك وحن لينا هذا وحوياً ماها وح مركيبة لقودة يو أما الله صو صار يو ودق دقة تدك وح مودي إن مركيبة قال أما الله در درسنا يو وقال كلا در درسنا يو وحويا تعبا كهرية وحال الله هاي سيدا عين لكوبا لني شو دوين تاون أحسن قلبي جاون أحسن سامر كا وقاعد سيدا وحيد دقان كلية هاي عدنا ما تفرش وحويا هالك كان وح سبب تاكيني inaanu ka hadalo oo aanu ka hadalo waxa keenay dad baa waxay leeyihiin maxaa shirka Hargeysa loogu qabtay maxaa shirka Hargeysa loogu qabtay war Hargeysa waa halkii waxa weeye waa dawladdi waa madaxweynihii waa magaalmadaxdii waa halkii amarku ka fulay keenay cida ka wakiilka iyo cida keentayna waxa weeye waa dawlad shidaalka la leeyahay waxa laga helay xood kamaliheen dadka rag sheeganayo meesha isugu yimid oo waanu leenahay ceelkayaga wax ka sheeganayo farfariin ma nihin waxaanu nahay rag soo dhaweynaya risqa Ilaahay keenay waa risq Soomaaliland Ilaahay siiyay ma nihin rag leh hadaan reerkan hay gaar baan u sheeganayna ma lihin gaar baan u sheeganayna marka ay caynka tahay shaqooyinka dewa sheeganayna wixii aanu marka anagu moodno daneed aanu isku afkarnaa hadaan deegaanka nahay waxaanu doonaynaa hadaan deegaanka nahay shidaalka meesha lagu isticmaalayo inaanu qaadano qaybtayada oo aanu waliba madaxa sare ka noqono oo aan hadaan waliba nayla ka yeelayaan cidina goloola tartamin anigoo afkii cuqaashi iyo afkii dhallinyarada iyo afkii wax garadkaba ku hadlaya dadku dee waa nin talin jiray iyo nin loo talin jiray dadka meesha degan waa dadkii talin jiray markii dowladda ka hor dowladdu aan wadda ka iman talin jiray dee waa ceelkuna waa ceel Soomaaliland dee qaar baa odhan doona waxa sheegtay nimankii reer raage meesha degan waa ceel Soomaaliland annaga ilaahay un baa meesha nagu beero dee warisaq lahayn oo keenay dadkana way ku soo dhaweynayna laakiin waxa kaloo jira oo hadii goraale aan arka oo aan reer raage aanay meel ay ku diideen aan jirin wax khilaaf ah oo dad reer raage ah oo yiri shirkadaasi iman mayso ama sidaa laga qodi maayo haba yaraatay ma jirto ilaa labadii kun iyo labaatanki ilaa iyo balxaada waan soo dhaweynaynaa intaaba waxbaa laga qodiyey waa la qabanayey waa la waday reer raage wuxuu ahaa nima soo dhaweeyey macnaheeduna maaha reer raage inuu meesha leeyahay Soomaaliland oo dhan baa leh marka hore wasaaradda tamarta iyo macdanta oo ka wakiila xukuumadda Soomaaliland iyo shirkadda shidaal baaris haysa waanu soo dhaweynaynaa gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa si qalbi furan ah oo aanay cidna ka hamranayn inay hawshooda u fashadaan maan ku soo dhahay hadaanu hay deegaanka mafhuumka meesha ku jira waa intaa wixii deegaanku xaq u leeyahay waxaanu jecelahay inaan cidi ka faragelin si buuxda xaqooda loo siiyo oo aan hala laga girin hadday shidaalka tahay iyo haddii ay maxaa lahay wadooyinka tahay wixii qandaraasi ah ay xaq u leeyihiin
إن أنا إذا كفر جرين هل كان يمكن واحد لا تشوجا ثلاثين بدل فلنتير كشغين يجي ودينا بتجلي لك شغين يجي مركها واحد لا هي هدان قرب تشوجت النهاي وأنا في قرب تشوجت كوه الله يو وأنا كرة عسل النهاي واحد ربعين هل كان يسكر وجمع هذا عليو ثلاثة فارح وأرنت هاي سوونا سيف فلنتيريا نبتجلي ده وشغين يجي إلى مالنتي سمال لا أساسي إما كنا وتهجن سوونا وين وضيع rabana inuu ka shaqeeyo arintaas aad iyo aad baan isagana ugu hambalyeynayna waxaan leenahay soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada dadka deegaanka waxaan leenahay arimaha rumoriska ah ee aan waxba ka jirin ee meelaha yaacaya hadhigaysanina waxa tiin buddigi ya aasaaski jiiraal kaaso Soomaaliland ila sanaag ila lasaanood ila boorami ila berbera laman ay walaalayeen cidna aan cid kale ahayn horumarkii dalka waan soo dhaweynaynaa waxaan soo dhaweynaynaa shirkadan shidaalka ee xood anagoo ah dadkii deegaanka u dhashay ee wax calqalada iyo wax xumaana iyo wax kale toona kuma jiraan ee nabadgelyadooduna aad iyo aad u wanaagsan tahay taliyo farax ayaa nabadgelyada intaaba ka shaqeynayay oo u taagan oo frontier ku shaqeynayay waxa weeyaan shidaalkan la qodayo hawshan la wado waan soo dhaweynaynaa hadaanu nahay deegaanka marka la sheego deegaanka ilaa ceel gardi iyo ilaa saylac ilaa laascaano uu xuduud ka dhaxeeyaa meel cid ka sheegayna Soomaali ayaan leeyahay Cabdullaahi CBS TV magaalada Burco واو بس بقولك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كل شيء بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كل شيء بنكرتها شن بات كل شيء بنكرتها شن يتون بات كل شيء بنكرتها لبات هم بات كل شيء بنكرتها